بسم الله الرحمن الرحيم. وزير خديجة اللي بعنا دا اللي بدا قوله ورد بالشدة قدوميها أورك هوانك قرنك قدوميها أورك هوانك قبل كبنادر قبلها صوماليات نوقي من غربها قبلها صوماليات كل بسن دركة علنكا يا ملتيريكا كو بوليسكا كو دجموينكا يا دمان قبلها يا دمرك صوماليات كو هالكن جوغي يا مالول بوجوكتان كو هذا شرفت لبومبيدا واه ستانتا قرنكا مرتي شرفتا يا عيد والبوني لابي مركو هوريوان ادين سلامي مركا لباد وعانو ما هذا علينا يا وزير خديجو يا دمان قبلها صوماليات او اي في دي عاوة عزومة ديران أي كم وقت والدنيد وعن سوني مثال كان عاوة إن أنكود هذا النو مستقبل كومة الصومالية وعن سوني مثال عاوة هل كان وادي جويرتين إن أنكود هذا النو دركا هوينكو أي كل يهين بلشاد الصومالية وحاكد الفردية قبل الصوماليات وآد وقير ايسان سيدا سيادو دريم ايسان هذا الكويدا مركا وانسور دوين انا قير دو دا دوركا اي هوانك الصوماليات كل ايهين دالكن يجريتان كيسا وعن نوغو فيلان وتصالة نوغو فيلان قيبتي اي كسو قاتين يهلقن كي اي كسو مرين حرنمدا عن مان تايسن لغا سو بلابو كن سقال بقول يا فرتني سديد دي دقال كي دقحتور لحاو تاكو اي سلدق وقاهايد لغا سو بلابو هبين كي كن سقال بقول يلحدن كي عالن كلتاقاي أما لغا سو بلاو طبان كي سنو وداخلية دل كوها إيا مانتاي أو أنتاغن نهاي ميشا أنتاغن نهاي مالين والبا وقرن كسو مالياد وقبا هذو إنو عيد تليفون ديرو وحاوي ديرايي هاوين كسو مالياد مانتاي وحانوبا هاي كمانان هاو تاكو وعالله با وانوغن هاي ان هو يوينك صوماليات ايهين قبلها صوماليات ايهين دمرك صوماليات ايهين اين اهان دونان بدبادية شقرنك وحلوك يا هاي ناي نبات جعليهين او يرقك كان نبات جعليهين وحلوك يا هاي انا يرقك كان داعت سيهين وحلوك يا هاي انا يرقك كان حريس بديهين وحلوك يا هاي انا يرقك كعدالة بديهين وحلوك يا هاي انا يرقك كرنشيك بديهين
waxaa la og yahay inay ragga ka qabyaalad yar yihiin, waxaa la og yahay inay ragga ka musuqmaasuq yar yihiin, waxaa la og yahay inay ragga ka wadanisan yihiin. Arrinkaasi ma aha inaan anigu leeyahay, si maadaama caawa aan la joogo gabdhaha keliya, inaan leeyahay raggii ka wanaagsan yihiin ma aha inaan anigu leeyahay, laakiin taariikhda ayaa caddaysa. Waxaa jiri jirtay waqti la dhihi jiray hooyadii uur qaadaba uu aabbuhu rajayn jiray wiil baan raadinayaa inuu Ilaahay siiyo. Soddonkii sano u dambaysay waa la soo bad waa isbeddeshay arrinkaas. Waxay taagan tahay Ilaahow gabar khayr qabtay sii. Markii ay dhibaatadu nagu dhacday oo dalkeennu burburay, waxaana badbaadiyay dumarka. Markii aan ka qaxnay dalkeenna oo raggu ay u nixi waayeen, waxaa u naxay haweenka Soomaaliyeed. Marka ragga dulqaadku ka dhammaado, wuxuu dulqaadku ku haraa gabdhaha Soomaaliyeed. Maanta waxaan ku faraxsannahay in 30% baarlamaanka Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin dumar Soomaaliyeed. Laakiin waxaan idinkula talinayaa inaadan ku qancin 30%, maadaama idinku aad tihiin ciddii qarankan soo dhistay, soo badbaadistay, u soo dadaashay, u soo dulqaadatay. Waxaan idinka codsanayaa inaadan aqbalinina in la idin yidhaahdo awoodda qaranka 30% baad ku leedihiin. Ha aqbalinina. Haddii aad u baahan tihiin cod aad ku dagaalantaanna, keyga waad ku xisaabtami kartaan. Thank you.
waxaan idiin sheegayaa caawaan rabaa inaad halkan ku ogaataan haddaad dunida aad eegtaan maanta siday u dhisan tahay haddaad aragtaan dalalka dunida ugu hormarsan dalalka ugu dhaqaalaha wanaagsan dunida ee adduunyada horu martay waa dalalka ay dumarku ugu xuquuqda badan yihiin sidaas daraaddeed ragga soomaaliyeed waa inay ogaadaan sirta nolosha sidaas daraaddeed waa inay ragga soomaaliyeed ogaadaan sirta nolosha sirta noloshu waxay tahay in gabdhaha soomaaliyeed la siiyo fursad ay dalka ku hoggaamiyaan sirta noloshu waxay tahay inaanan aqbali karin boqolkiiba konton oo shacabkeenna ka mid ah inaan ka qaadanno xuquuqdoodii sirta noloshu waxay tahay kuma jiri karno sidaan ku jirnay 27 sano lasoo dhaafay ama 57 sano lasoo dhaafay sirta noloshu waxay tahay qof walba oo soomaaliyeed dalkan xuquuquu ku leeyahay rag iyo dumar wiil iyo gabar mar walba oo dalkani uu soo maray dhibaato mar walba oy taariikhdeennu dareentay mugdi mar walba ummadda soomaaliya ay dareentay daciif hal iftiin baa jiri jiray iftiinkaasina waxa uu ahaa codka gabdhaha soomaaliyeed maantay 27 sano kadib waxaa noo muuqdaa iftiinkii horumarka iyo xorriyad labaad maanta 27 sano kadib waxaan leenahay fursad aan dalkan uga beddelna siduu ahaan jiray maantay 27 sano kadib waxaa muuqataa in ummadda soomaaliyeed ay isu imaan doonto maanta 27 sano kadib waxaa muuqataa inaan soo ceshan doonno sharafta iyo karaamadii ummadda soomaaliyeed waxaa su'aal markaa mudan gabdhaha soomaaliyeedow in dalka laga xoreeyo shabaab madhexdhexaad baad ka noqonaysaan in musuqmaasuqa lala dagaalamo madhexdhexaad baad ka noqonaysaan inay qabyaaladu sii jirto madhexdhexaad baad ka noqonaysaan inay isbaaro noo dhigtaan dowlad diid madhexdhexaad baad ka noqonaysaan in lagu ciyaaro sharafta karaamada ummadda soomaaliyeed madhexdhexaad baad ka noqonaysaan in shabaabku ay nagu dhex noolaadaan madhexdhexaad baad ka noqonaysaa in dalkani uu ku jiray siduu ahaan jiray madhexdhexaad baad ka noqonaysaan in hooyooyinkeen dariiqyada lagu laayo madhexdhexaad baad ka noqonaysaan in carruurteenna iskuullada lagu laayo madhexdhexaad baad ka noqonaysaan in dadka soomaaliyeed sharaftooda iyo karaamadooda hoos loo dhigo madhexdhexaad baad ka noqonaysaan in mugdi la geliyo mustaqbalka ummadda soomaaliyeed madhexdhexaad baad ka noqonaysaan haddaad rabtaan dalkan inuu tago meesha idinku aad hiigsanaysaan himilada iyo yididiilada aad leedihiin sharaftii iyo karaamadii ummadda soomaaliyeed carruurtii aad calooshiinna idinku ku soo qaadeen oo aad garanaysaan xanuunkooda inay nolol fiican helaan ka soo baxa guryaha soo istaaga oo u sheega madaxda qaranka anigu anugu horreeya iyo cid walba ma aqbalayno dalka in laga leexiyo dariiqa uu ku socdo
waxaan rabaa caawa inaan idiin sheego waxa aan ka hadlayno ma ahan hal qof iyo laba qof, ma ahan hal gobol ama laba gobol, ma ahan hal xisbi ama laba xisbi, ma aha rag iyo dumar, ma aha dhallinyaro iyo waayeel. Waxa aan ka hadlayno waxa ay tahay masiirka ummadda Soomaaliyeed. Haddii aad u malaysaan waxa laga hadlaya inay tahay ra'iisul wasaare khayre iyo madaxweyne farmaajo, waxaan rabaa inaad dib u fikirtaan. Waxa laga hadlaayo waa idinka mustaqbalkiinna, ma aha waxa laga sheekaystay inay tahay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare oo aad sheeko saasa dhegaysataan. Waxa laysku haysto waa idinka mustaqbalkiinna. Haddaad idinku mustaqbalkiinna ka shaqayn weysaan, ma cid kalaa idinkaga shaqaynaysa? waxaan rabaa inaad u sheegtaan qof walbo Soomaaliyeed, maadaama codkiinnu uu ka dheer yahay codka ragga, dowladnimada inay kulligeen inoo wada dan tahay. Inaad u sheegtaan nabaddu inay kulligeen inoo wada dan tahay. Inaad u sheegtaan inaan hortaagannahay cadow u soo jeestay inuu cirib turo dadka Soomaaliyeed oo dhan, rag iyo dumar. Inaad u sheegtaan in dhacdadii soobee ka dhacday magaalada Muqdisho ay ahayd tusaalihii ugu dambeeyey. Soobee wixii lagu laayay ma shaqaale dowlad bay ahaayeen, ma ciidanka ami soom bay ahaayeen, ma ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bay ahaayeen, ma rag iyo dumar taajiriina bay ahaayeen. Waxay ahaayeen shacab Soomaaliyeed oo muslimiin ah kulligood oo aan waxba galabsan. Ma waxaad rabtaan inaad intaas fiirsataan? Dowladda Soomaaliyeed waxaan la dhaqmaynaa ama aan la dagaalaynaa waa cadow la yidhaahdo Shabaab. Waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa ay yihiin. Shabaabka diin lama wadaagi karno, waayo waxay aaminsan yihiin in ummadda Soomaaliyeed oo dhan la tirtiro. Shabaabka calan lama wadaagi karno, waayo waxay gubaan calanka Soomaaliyeed oo buluugga oo aad idinku madaxa ku sidataan. Shabaabka dhulka lama wadaagi karno, waayo waxay aaminsan yihiin dhulkeenna inay nala leeyihiin ajaanib rabta inay na xasuuqdo. Shabaabka magac lama wadaagi karno, waayo Soomaalinimada way inkirsan yihiin. Shabaabka dad lama wadaagi karno, waayo waxay aaminsan yihiin in la laayo qofkii aan wax laynin. Shabaabka waxaan la wadaagnaa hal mid keliya, inaanan waxba la wadaagin. Maadaama fikirkeennu haddaba uu sidaas yahay,
waxaa muhiim ah inaan ogaano jiilkii annaga naga horreeyey, jiilkii gabdhahan yaryar oo halkan fadhiya ka horreeyey dalka waxay soo gaarsiiyeen meel. Maanta waa idinka waqtigiin, maanta waa idinka cidda la rabo inay gudool ku dhowaad $60 bilyan oo dollar oo laydinku leeyahay, dayn aadan ogaynina meeshii lagu qaatay, aanan la idin sheegin, aadan iska bixi karinina haddii dowladnimada laga leexiyo dariiqa ay ku socoto. Maanta waxaa muhiim ah inaad u soo istaagtaan 75% dhallinyarada Soomaaliyeed dalkan oo kulligeed raba nolol fiican, laakiin in ka yar 1% ama 2% ay rabta inay ka leexiso dariiqa sharafta leh. Maanta waxaa loo baahan yahay inay jiraan dad garanaya macna iyaga ka weyn, macnaha qarannimada iyo macnaha Soomaalinimada. Maanta waxaa loo baahan yahay dad garanaya inay rabaan inay ogyihiin waxa ay rabaan inay uga tagaan mustaqbalka. Gabdhihii iyo wiilashii idinka idinku faca ahaa oo 20-jirada ahaa ee xorriyadda keenay, qaarkood way ogaayeen inay naftooda ku weynaayaan, laakiin naftooda waxay u hibeeyeen si qaar kale ood idinku ka mid tihiin ay nolol fiican ugu noolaadaan. Maanta qof walba oo 27 sano lasoo dhaafay nooga dhimatay dhibaatooyinkiina soo maray waxay u baahan tahay naxariistii Allah. Maanta qof walba oo nooga dhaawacantay dhibaatooyinkiina soo maray 27 sano lasoo dhaafay oo ugu dambeysay tii 14-kii Oktoobar waxay u baahan yihiin in loo kaalmeeyo oo la dhaydhayo oo loo noxo. Maanta Soomaalidu waxay u baahan tahay difaac iyo nabadgelyo. Maanta dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin qarannimo iyo sharaf. Maanta Soomaalidu waxay u baahan tahay inay ku yiraahdaan adduunyada wixii horay ku dhihi jireen oo ahaa waxaan nahay Soomaali, waxaan nahay libaaxyadii Afrika, waxaan nahay dadka dunida ugu wanaagsan. Maanta dowladda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay shacab dhiiran oo garab istaaga. Sida ay dowladda Soomaaliyeed ugu baahan tahay shacab dhiiran oo garab istaaga, ayaa shacabkuna wuxuu ugu baahan yahay dowlad cadaalada u adeegta danta bulshada, ka hormarisa danta bulshada, wax walba ka foojignaata kana fogaato danta qaranka, ilaalisa qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, ilaalisa xoolaha ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed waxaan idinka codsanayaa annagu haddii aan nahay madaxda qaranka Soomaaliyeed waxaan diyaar u nahay inaan ka soo baxno qaybteenna. Idinka oo ah shacabka Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed ay hormuud yihiinna, waxaan idinka codsanayaa inaad ka soo baxdaan qaybtiinna. Maalintii aad dib u dhigtaanna
ugu dambeyntii marka ugu dambeyntii ballanteennu waxay tahay soomaaliyadii ay gabdhihii halkan joogay caawa noogu heeseen iyo wiilasha. ballanteennu waxay tahay soomaaliyada ay ka hadleen gabdhihii madaxda halkan soo istaaga. ballanteennu waxay tahay shacab iyo dowlad garbaha is haysta. ballanteennu waxa ay tahay inaad ogaataan dowladdiidka iyo shabaabku inaan waxba farq u dhexin. waxaan sidaas daraaddeed anigoo ka jawaabayo codsigiinna ahaa inaad garab istaagtaan ciidamada qalabka sida siisaanna agabkay u baahan yihiin lana shaqaysaanna si cadowga looga difaaca dalka. waxaan halkan hortiinna ku amrayaa taliyaha xoogga inuu idiin furo berri xafiiskiisa idiinna yeero. idinkuna hoggaamiyo sida waxaan markaa leeyahay taliyaha xoogga waa inuu gabdhaha berita albaabka u furaa, idinkuna waa inaad la xiriirtaan. waxaa inoo ballana ka daali mayna inaan difaacno qarannimada, ka daali mayna dalkeenna inaan soo celinno sharaftiisa, ka daali mayna cadowga inaan iska difaacno, ma ka niyad jabayno inaan ilaalino sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. waa mahadsantiin.